والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. وسورة البقرة ayaynu tafsiirkeeda ku dhex jirnay aayadda 112 waa qisadii Nabi Ibraahim alayhi salaam iyada oo uu dardaarmayo ubadkiisii wixii dan lahaa waliba dhinaca diinta ووصى بها دينتا waxa dardaarmay إبراهيم نبي إبراهيم بعرورتي بنيه نمدي سيو دردارمي ويلشيسي ويعقوب يعقوبنا ويلشيسي بو دردارمي دينتا إسلامك يا بني يبو ويلشي ديو إن الله اصطفى لكم إلهي وحيدين دورتي الدين دينتا إسلامك إن كل قنطان والراعدان فلا تموتنها لمننا إلا وأنتم إذنك إلهي وكان سرمويان أم كنتم موحى أهيدين غير بنو إسرائيل شهداءك وقوب شوغم يا أهيدين إذا حضر مركي وكسو روري يعقوب نبي يعقوب الموت قيرد مركي أكتمي على مده قيرد إذ قال لبنيه مركي وكيري ويلشي سيعقوب ما تعبدون من بعد أنيقو مركا لتم حيد عابدي قالوا وحيد هذا نعبد وحن عابد دونا إلهك أدق إلهك حقها وإله آبائك آبياشا إلهودي إبراهيم وإسماعيل وإسحاق آبياشا صدح راس إلها واحدا إله كليا نعابد دونا ونحن أن نقول له إله سان مسلمون كلي وهو قاسنه marka sidaas ay yiraahdeen marka halka Ilaahay wuxuu ku cadeeyay diinta Nabi Ibraahim inaanay ahayn ta mushrikiinta inaanay ahayn tii Yahuuda inaanay ahayn tii Nasaarada siday saddexda qoloba sheegeen laakiin ay islaam ahay sadaradeed ba erayga islaam kolba hab uu yeelaba uu soo noqonaya waxa kale aayadku ay cadeynayaan nabiyadu ismay khilaafsanayn نحن أولاد الله نبي الله عليه الصلاة والسلام هدانو بهم نبينا هاي بهذا النبي أما أن الله هذا نبي هذا هدان هاي إلهي وحن هاي رور بان هاي حاجة أبك ولا لا حاجة هو ينا كلبها وكله مركب مراهجته يا دينها إلهي وكسود الشنيا يا واكويسكم بذا حيابها فرعهم بكوكل الدوين مركب إلهي حقها المخاتي سلق عليه wuxuu ku deedifeeyay dulmid falayaasha gaaladu waxay ku doodeen oo ah Nabi Ibraahim baa diinteeda haysta waxa kale rabbi uu xusay halkan Nabi Ibraahim dardaaran buu ku siiyay ubadkiisii inamadiisii buu la dardaarmay saalixiinta hay waa wanaagsanaa imtixaan buu kaga qaaday laxa jecla uu ka qaba daraadeed markuu dhinta maxay qabsanayaan manhaj nololeed u noqonaya raacayaan waxay cadeeyeen islaamka aynu erayada dib ugu noqono ووصى بها إبراهيم بنيه erayga biha wuxuu noqonayaa marka diinta laga fahmay halka diinta islaamka millada laga fahmay millata ibraahima diinta nabi ibraahim ayuu damiirkaas u noqday dardaarankuna hadiyo jeer waxa weeye shayga kama kacdada ah ee qofku cidda uu ka tagayaan ku soo noqonayno u sheego ayaa la yiraahdaa shayga muhiimka ah ee laga maarmaanka ah Soomaalidu waxay yiraahdaan waayeen wuxuu cunaano waa jal wuxuu sheegaano waa dardaaran waa jal oo ku sii nool yahay ilaa waxba ma kordhayaan waayeel wuxuu sheegaano waa dardaaran war hooyo iga gunta iyo aabahay baa ii sheegun bay ku dambeynayso banihi wiilashiisa Yacquubna sidoo kale Ibraahim iyo Yacquub mid waliba dardaaranka uu ka bidaysnaa waxa marka aayadu ay sheegaysaa ubadka kulli waxba loo sheegayaa wax loo sheego looga tago loo dardaarmo lagu adkeeyo diinta u muhiimsan dardaarankuna door weyn buu ku leeyahay qofku waqtiga uu xaaladiisa ka warwaro
nebiguna in la qoro xusaya calayhi salaatu wasalaam inagu duunyun baynu ka hadalnaa waxaa sidaa dhaha hebel waxaasiiya waxaasaa caynka dhakhtarigeeya wax yararoo iska basiida laakiin tag asalka ahi waa taa diinta dardaaranka qiimaha badna waa kaa hanweynaan baanay sheegaysaa qofku markaad dardaarankii nebiga dib ugu noqoto iyo kii khulafadana arrimahooda khaaska ayaa xakamay hadlaynine umuurta diinta iyo dadkay ka hadlayeen wax ilaahay uu kuu doorto diintaa wanaagsan istafaa lakum uddiin waa doorashada aada iyo aadka u qiimaha badan weeye cidduu ilaahay diin siiyey waa ciduu jecel yahay adduunyada ilaahay wuxuu siiyaa buu nebigu uhi miduu jecel yahay mid aanu jeclaynba laakiin diinta wuxuu siiyaa ciduu jecel yahay ayaa ilaahay ku galadaa falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun ha dhimanina idinkoo islaama mooyaane oo islaamnimada ma iyaga isu haya talo dee adigu inta itaalkaagaabaa laga hadlaya inaad islaam ku dhimato iyo inaad gaalnimo ku dhimato ilaahay baa gacanta ku haya laakiin adugu ha gaboodfalin hana fudaysanin diinta adigoo caddu calayha binawaajid kawsdambeedka ku haysto ku nool dee malagu ha kuu yimaado marna gaalnimo ha u bix marna islaamnimo ha u bix mar diinta ha ka tegin mar ha ku noqonin sida fitnada aakhiru zamaanka dhici doonto nimankan iyaga yuhuudda yidhi nebi ibraahim diinta iyadu ku sugnaaye yacquub ilaahay wuu la garabay oo xujadii buu laasimiyey oo wuxuu ihi ma goobjoog ba ahaydeen id xadara yacquuba almowt nebi yacquub markii geeridu ku soo xadirtay ma idinkaa goobjoog ahaa mise ilaahay xaggay joogeen waa shalay bay yimaadeeni bal qof kayrkii maqnaa wax ka sheegaya biduuni cilmi aqoon daro edab darun bay sheegaysa yacquub markii ay geeridu ku soo xaadirtu sidan u dardaarmayeen ma ilaahay baa joogay mise idinka arrin weyn wey ilaahii joogay baa ka warramaya ee horena u jiray siina jiri doona ayaa xaqaa'iqa dadka u dhiibaya beentiinana fashilinaya cid qur'aan haysatoo daliishanaysana dee lagama xujo helo waxa markaa almowt waa calaamaat اlmowt yacquub markii ay ku soo xaadireen macnaha uu ku yimi calaamadihii geeridu dee waa dhimashada haddii dhimashadu ay ku timaado dee mabuu dardaarmeen hadalladana muu yidhaahdeen idan markaa waxaa halkaa laga fahmayaa geerida halkan aayaddu ay sheegtay waa calaamadihii geerida maxayda imtixaan buu ka qaaday imtixaankaasina aad buu muhiim u yahay qofka in mustaaqiyadiisa iyo miisaanka uu leeyahay iyo aqoontiisa iyo afkaartiisa la weydiiyo siiba ubadka maxaa caabudaysa waa dhimanaya kule waa sii socdaay dee ilaahagaanu caabudaynaa ilaahay aabbayaasha ibraahim baa ku aabbo ismaaciil baa ku aabbo isxaaq baa ku aabbaah ilaahaasi ma dhowr ilaahda maya waa ilaahan waaxida maadaamay saddex magac soo sheegeen saddexdaa nebi inaanay kale ilaah ahayn laakiin ilaahan waaxidan uu yahay ilaah keliya ayay markaa sheegaysa ishkaalkii ama arintii la ismoodsiin lahaa ayay meesha ka saartay ilaahan waaxidan ilaaha aanu caabudayne ee aabbayaashayana ay caabudayaan waa mid keliyo keligii baan u hogaansana waxay aada u faa'iideynaysaa in awowga iyo adeerkaba aabba lagu sheegi karo waayo nebi yacquub dee inamadiisuu la hadlayay isagu waa u aabbo laakiin dee nebi ibraahim iyo nebi isxaaqba iyaga waa u awow ismaaciilna waa u adeer marka cumar binu khadaab uu nebigu la hadlayayo oo ku yara adadkaaday cabbaas maar miyaanad ogeyn buu ihi cumarow adeerku inuu yahay farac ama laan aabbaha un ka baxday dee adeerka nebiga ixtiraam waa mustafaadaadka aayaadka aynu ka qaadanayno waxaa markaa guud ahaan halkan aynu ka arkaynaa qaybtan dambe iyadana oo mafhuumka qisada ay waxyaabaha hore aynu soo sheegnay waa laga faaidaysto waa kuway ku cadday u taaganta laakiin faxwaha iyo hadalku waxyaabuu bixinaya waxaa ka mid a ubadka sida loo rabaynayo oo qisaska nebiyadu had iyo jeer waxayna barayaan ubadka in diinta lagu anqarinayo oo loo dardaarmayo oo lagu noolaynayo oo lagu ilaalinayo waa arrin aad iyo aada u muhiima suuratu maryam bilowgeeda haddaad akhridana dee nebi zakariya iyo waad arkaysa dardaarankiisa idan markaa waxaan wax yar ka odhan lahayn casriganna waa mushkilad weyn oo jirte ubadka iyo sida loo rabaynayo ama loola noolaanayo ama waajibka ka saaran rabaayadda ubadka waalidka in badanoo inaga midii waa waalid ama way kusii socdaan
marka tarbiyaduna waa fanni la barto wey fanni Soomaalida ay ka jaahil yihiin oo u baahan inaad barato wey sida cilmiga kale aad u baranayso muhiimadda iyo miisaanka tarbiyadu leedahayna waa ka lagu xusuusanayo waalidka ilaahay wuxuu ina faray in waalidka u ducayno markay ducadana isaga inoo laqimay oo inoo sheegay oo wuxuu waalidka u duceeyo sida dhaha waqur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira qofkii waalid la waxa tiraahdaa ilaahay waalidka u naxariiso sida iyagu naxariisteen ma aha laakiin sida ay rabeeyeen marka waxaad arkaysaa naxariista inay ugu muhiimsanatay rabaayada ama tarbiyada inagu rabaayad baynu iska nidhaan af Soomaali markeen yar xarifnee kobcinta iyo korinta ubadkii la koriyo way naxariista u weynaadsiis hadaad ilmahaaga caloosha wax u siiso oo dhar wanaagsan u xidho oo suuqa ku sii dayso adigoon tarbiyad siinin waxba uma aad kordhinin waaba laga yaabaa muruqyadiisa koosan inuu adiga kugu feero xoolahana xoog kaaga qaado ku dilo ku daandaamiyo marka wax lagu naxariisto tarbiyada ugu muhiimsan waxaynu si gaar ah u xusi lahayn tarbiyada almuraahiq ilmuhu waqtiga uu soo qaan gaarayo iyo sida loo tarbiyeynayo wiil iyo gabadhba waxaynu marxaladda u soo qaadanaynaa baahida ka jirta ayaa aad u weyn waa waqtigan la yiraahdo waxay yiraahdaan Soomaalidu nin ismood baydaa kilinkiladiisu ursado dhididkii waa urayo waa nin ismood ayay kulay nin ma aha uu ismooday wali muu gaarinay nimad inantiina waa gabadh ismood waqtigaas weey waa markay tahriibaan waa markay silsilada qaataan ay suuqa maraan waa markay xiiseeyaan inay wuxuun burburiyaan ay wuxuun jajabiyaan islaantuna ay ka soo qaylisay tilaado inamadii waan kari lahay odayow inamadaada dhinacaad u jahaynayso adaa yaqaanay hebel uu baxsaday hebel meel buu ka dhacay hebel qaar buu raacay waqtiga qaylada waalidkii xaafaduba ay badato weey muruqyadiisa yara kuusan intuu shaarka dib uga riixo uu kolba mid eegayo waxay yiraahdaan marxalada gaalada qaar badan wax ka qoray iyagu markay fahmi waayeen xidhaa waa marxalatul junuun marxaladu ilmuhu waasho weeyaan bay kuwada wax ka qoraa marxaladu qofku waasho oo u baahan yahay wax kale iyo miir kale in loo raadiyo marka aqli ahaan uu isu bedelaa ilmuhu jir ahaan uu isu bedelaa taa ku dheeraan meeyne waa marxalad marka la soo ururiyo bay yiraahdeen ilmuhu uu baahan yahay i'tiraaf Soomaad muqaddad badan baa i'tiraaftoon ku badan yahay ilmahana i'tiraaftoonaho inantiina waxay leedahay hooy la qabso aniga qudhayda gabadh weyne wiilkiina wuxuu leeyahay odaygii la qabso qudhigaygu nin weyn baa haatanahay marka waa inaan loogu soo hagaagin baa ilmihii yaraa la diri jiray la canaanan jiray la huruufi jiray aamus loo dhan jiray i'tiraafto waa in xoogaa i'tiraaf la sameeyo sida loo i'tiraafayaa marka sharax ka bixiyeen tobaneeyo qodob hadii aan maraajicda intaan ka soo qoray qaar kamid ah ka soo qaato marxaladaas waxay ka bilaabmaysaa bay yiraahdeen wasay iyagu yiraahdeen teen age macnaha 18 ilaa 19 waa waqtigaas erayga la raaciyo ama 3 toddobaadba toddobada hore marka laga yimaado toddobada dhexe iyo toddobada dambe ilaa 14 ilaa 22 waxay ka waramayaan waa waxda ummadaha shisheeye iyo culimada muslimiinta wax ka qorayba isku waafaqsan yihiin ilmaha waa in marxaladda lagu baraarujiyaa marxaladdu marayo oo aad tidhaahdaa marxaladdan aad maraysa waa marxaladdii kugu qiimaha badnayd cimrigaaga aad wax badan u kororsan lahayd idan icdaadka wa ajmalu awqaat waqtigaaga kugu qiimaha badnaa weeye hebelow ama heblaayo istiyaari marxaladda wuxuu ilmuhu u baahan yahay mar haddii jirkiisa isbedelayo in caqiidadiisa iyo cibaadadiisa la dhiso hadii ilmaha caqiidada la cabsiyo miir baa u samaysmayo mid adab lahoo wax aaminsan oo dee kula jihaadayo ku barbar taagan buu noqonayaa ad ka nasato haddaad caqiidahaan u qanciso waqtiyada afkaartooda caruurta laga faa'iidaysto wey ciddii doonaysa inay duufsato ama dhan kale ay u kaxayso waa waqtiga ay u nugul yihiin inay isbedelaan marka caqiidada iyo cibaadadaba in aad loogula dadaalo u baahan yahay waalidku daa hadduu wax garanaya haddii kalena culimada ha u geeyo waqtigaa isagaa wuxuu u baahan yahay bay idhaahdeen inaad ihtimaam iyo taqdiir siiso limaa yaquuluhu cinda taxaduثihi macak waxa uu had iyo jeer sheegayo inaanad iska dhagamarin ee balaad dhegaysato ila waa kan ku yidhi ictiraaf baan kaaga baahanahay
nin weynoo la dhagaysan waayena waa cajabo oo ku jeeri ciyaalka markay wax ku sheegaan waxa oran jirtay orod iska soco laakiin kan in la dhagaysto u baahan yahay wuxuu u baahan yahay beelaan madharkiisa in la eego madharka waqtiga isbedelka xagga dharka habku u labisanayo waxa qofka yare waa waxyaabo aad u daneeyo marka inaad kana war hayso isla markaana aad xoogaa xorriyada siiso wixii xalaal ah oo aanad odhanin surwaalkan aad xidhanaysaa shaarkan aad xidhanaysaa qamiiskaas ha u doori waba dagaalamaysaa ma haddaad tidhaa dharkan kuu dooraya bal wixii xalaala u daa laakiin kana war hay shajicu cala alistiqaa'i aljayidiin waxay dhaha ilmaha waxaa loo doorayaa saaxiibbo wanaagsan iyadoo raadaarkaaguna dusha uu ka haynayo oo aada la soconayso balalka wax marinayo weliba adiga oo aan ogeysinayn inaad eegeysana dushana waad kala soconaysaa saaxiibbadana waad u xulhaysa kolley saaxiib la-aan maayo boqolkiiba 80 saaxiibku la sheekaysanayaa bay dhaha adigana boqolkiiba 10 ama 20 marka kol haddaanu saaxiib la-aanayn oo jurujurudooda iyo warkooda badan maba ka dhargayaan warka waktigaa markaa waxay idhaahdeen saaxiibka waa inaad dee saaxiib fiican loo xulaa diinteennuna saaxiibka halkay ka taagantay waa adigoo hadday suuragaltay waa in raashinka lala cuno tanaawulu dacaami macahum waxay keenaysaa nooc dhowaanshaah iyo saaxiibtinimo ah waxyaabaha ba waxaa ka mid a amaama alahli waalasdiqaa inaad ku faanto marka ehelka iyo saaxiibbada iyo ay joogaan meesha ninkani wallaahi waa nin wanaagsan inantani waa gabadh wanaagsan markaa wuu soo socdaa si wanaagsanna waxbuu u bartay arrinkiisu wuu tiirsan yahay hebel ama heblaayo waana mid nacasoo waalan weeye haddaad tidhaahdo uwa firdhadayba waxaan xusuusanay anigoo beri yar baa waa qiseen tanunbay xidhiidh la leedahay ayaa maan ilaawin macnaa teenage-kaasaan ahaa aabbahay baa kutub buu i akhriyay ninay saaxiib yihiin oo odayadaa soo ag fadhiistay way iska sheekaysteen markii dambe uhi wallahi rag badan baa xudhigi jiro ninkan yar baan iminka ka hayaayo kutubtana wuu ku fiican yahay markaa jinaasadayda waxaan rajaynaya inuu si wanaagsan u maydho dee intii weli waa sii xusuusta marka waxay idhaahdeen waa inaad ku faantaa oo aanad moogta xaqirin hoostu ka calaamadsanaya goor dhowto waxyaabaha dhiirinaya waa inuu talaadaada qaato tajamucaat rijaal lixalli lmashaakil marka mushkiladaha la xalinaya ragga inaad kaxaysaa wanaagsan geedka iyo shirarka iyo musaalaxada iyo oo goobjooga u noqdo isdiyaariye ha dhowto muranka dhalinyarada iyo muranka xaafadda iyo muranka ummadda iyo siduu u xallin lahaa waa inuu isdiyaariyaa ood meelahana u kaxaysaayo aanad odhan ciyaalku iska dhex joog ha u diidin bay idhaahdeen mumaarasada waxaan la idhahda riyaadada ama ciyaaraha arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab wainaa lahu laxaafiduun yacquub markay ka kaxaynayeen inankiisa yuusuf ilmo yacquub waxay yidhaahdeen bal aroortaa soo ciyaaro mar hadduu ciyaaraya kaxeeya wey idan markaa waxay leeyihin qofka weyne tamartiisa wuu istoorgareeya ama keliyaha ha geliya ama calooshiisan waa ta buurnaanaysa laakiin qofkii yaraa wixii cunaa wuxuu jecel yahay faaruqiyo ma fadhii karaya ama uu daaca qurmaya ama uu seexanaya marka wuxuu u baahan yahay inuu faaruqiyo laakiin aanay dee ciyaartii waktigii o dhan lagu qaadanina si uu nafiso un imaam alghazaali oo qarniyadii bilowgii wax qoraya waa baabku wax ka qoraya marka uu wax baranayo waa inaad eegtaa wuxuu ku fiican yahay si aanad u caburinin isla markaana aada la doorto wixii uu maaragtay dooran lahaa tabartiisa qirada iyo wax akhrinta iyo mudaalacada inuu ku jiheeyo waa inaad ku rabiysada yidhaah kaaficuhu calaa acmaalihi alxasana wax laga abaalmarinaya hadduu shaqooyin wanaagsan ama reerka u qabto ama waxbarashada ka soo kordhiyo ama cibaadada ama diinta xoogaa yaroo dee abaalmarina shahaysad yaroo adduuna waad fiicanta bal intaasina waa gunno iyadana wuu sii dhiiranaya tajahal can tasarufaatihi alatii laa tucjibuka bay dhah ninkaa isaga ah ama inantaasiiba waxyaabaha qofku uu samaynayo dhaqdhaqaaqa yaro khaldan isaga dulqaado ma wada saxnaan kara dee qofkii qof yari maxay idhaahdeen intuu geed ka boodayaba talaa ka booda markaa sidaada inuu wada toosnaadaha eegine markuu wax qaldo waa inaad tidhaahdaa bal tan waa taasoo dee khariibta wixii dambe insha allah inaga ilaali oo aana dee dabada u qaban canaantii iyo bakooradii waxyaabaha ilmaha teenage-ka ama muraahiqa ah anfici kara waxaa ka mida bay idhaahdeen in hooyada iyo aabbuhu tusaale wanaagsan u yihiin oday iyo islaan cibaadayoome iyo canaad cibaadayoome iyo canaad hadday meesha joogaana gigtaa iyo qayladu baxayso isna khariban waxay idhaahdeen waxyaabaha habboon waxaa ka mida goobtuu wax ku baranayo inaad ku booqato
macallimiintiisa hadday iskuul iyo masjid iyo madrasadba oo macallimiintiisa waraysato oo hadhowna macallinku wixii uu ku amaanay isaga aad uga sheekayso waxyaabaha dhiiri gelin karay ka mid yihiin ishaacatu ruuxi shuura fi lusra waxyaabaha habboon inaga maqan waxaa ka mida bay leeyihiin marka caruurtu ay xaafadda joogaan in shirkaa congress weeyo dee qoysku ah shirweynaha la qabanayo sida loo dooda iyo alra'yu walra'yu alaakhar bal aynu isdhegaysana arrinkan ama caawal xalinaya war dee aad ugu dhegayso ilaa haddii kale buuqii bay la imanayaan marka haddii halkaa lagu soo rabeeyo mashwarada iyo wadatashiga goodhowta madrasada iyo shirarka iyo qof dee lasoo rabeeya buu noqonaya dadka dhegaysan kara haddii kale microfonkuu boobaya markaad qofkaasoo kale la sheekaysanayso waxaad ka dheeraanaysaa bay idhahdeen ijaabaadka nacam iyo laa qofkii waana sheeko la yaro wadi karta hadduu wax ku weydiiya ha maya taasoo kale waa askareeyeyno goodhow waa kala tegaysaa wada hadal idinma socon karo marxaladiisu taa way soo dhaaftay alcayshu fii caalamihim qaliila linafhamahum wanastawciba mashaakilahum bay mararka qaarkood waa inaad caalamkooda la yaro noolaataayoo aada isciyaal garaysaa ila nebiguba saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam bal nebi maxamedoo gurguuranaya ka war oo ciyaalkiisiina fuushan yihiin sida awrka ya marka waa inaad kala garataa bay idhaaheen an tacrifa alfarqa bayna almakaanati wاlmakaan makaanadaad leeda iyo makaankaad joogto kala gara bay idhaheen haddaad makaanad weyn leedood sheekh weyn tahay ama wasiir ama madaxweyne laakiin aad ciyaalkaaga la joogto dee makaanadaadii iska soo dhaaf taytalki iyo darajadaad lahayd ka kaalaya imika dee ciyaal baad imika xaasiley baad imika nin caadiyaa tahay marka haddaad brotocoolaadkii un doontaad si ay isu qondhoriso waa isku oodmaysaan ciyaalkii aad tidhaa layga xishoodo lagaa xishoon maayo la ciyaar oo beretamo oo qoslo oo kada makaanadaad waa halkeedii meesheedii la tag laakiin makaanka ilaali bayna intaasoo dhan waxyaabaha laga faa'idaysan kara waxaa ka mid a qisada yacquub iyo yuusuf ibraahim iyo ismaaciil luqmaan iyo inankiisa nebi maxamed iyo da'yartii marka waxaan baraarujinaynaa uun arrintani waa arrin fani dhan u baahan fani dhan weeye oo la barto fanu tarbiya u baahanna inaynu muxaadaraad iyo koorsooyin iyo dood cilmiyeed iyo laga yeesho waalidkan ordaya xiimaya uun weliba culimada madaxda maalqabeenka intii caruurtooda la kulmaanba way yartay leanno dana caamay ku howlayn marka si aynu u soo saarno dadkaynu doonayna diidaynana uga reebno baabkaa in wax laga barto weeye marka waxaan is leeyahay waa wax loo baahan yahay baraarujintiisa qaala allahu tacaala ilaahay baa wuxu uhi tilka taas ummatun qad khalat waa ummad tagtay lahaa maa kasabad waxay leedahay wixii ay shaqaysay walakum maa kasabtum idinkuna waxaad leedihiin camal wixii aad shaqaysateen walaa tus'aluuna la idin weydiin maayo camaa yacmaluuna wixii ay samaynayeen walaa tus'aluuna la idin weydiin maayo camaa kaanuu yacmaluun wixii ay ahaayeen kuwa sameeya marka aayaddaasi waxay jawaab u tahay war ragow reer yuhuudeedow abtirsimadiinu idin anfici mayso yahuud iyo nasaara nebiyaanu ku abtirsanaa annagu oo halkaa landheeraanu ka nahay oo reero jannaanu nahay ku anfici mayso xadiidkii rasuulka wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam waman abdaa bihi camalu lam yusric bihi nasabu qofka camalkiisu dib rido abtirsiimadiisu ma horu mariso tilka ummatun qad khalat nebiyadaasi waa uma tegey wixii ay shaqaysteen bay leeyihiin idinkuna waxaa shaqaysateen baa leedihiin walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun camalkoodii la idin weydiin maayo idinkana camalkiina iyaga la weydiin maayo walaa taziru waasiratun wisra ukhra qolo walba sideedu ilaahay u xisaabinayaae waxa la shir timaadeen waa la eegi wallahu subxaana wa tacaala aclam الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ثم ما بعد وسورة البقرة آيات بقول يشن يصدر قال الله تعالى إلهي وحد وقالوا وحيد هذا يهودي قال دي وحيد كونوا وحن نقطان هودا يهود نغضع أو نصارى أما غير نصارى دي كريستا نغضع تهتدوا ويدين هنون الدونتان قل وحات هذا النبي محمد بل لوضع مدنا نقن مينه ملة إبراهيم
natabicu milata ibraahim diintii nebi ibraahim baynu ayaanu raacayna xaniifan isagoo ahaa mid xaqa u leexanaya wamaa kaana min almushrikiina gaaladana kama mid ahayn waquuluu waxaad tidhaahdaan aamanaa billaah ilaahay baanu rumaynay quuluu waxaad tidhaahdaan aamanaa billaah ilaahay baanu rumaynay wamaa unzila ilayna iyo qur'aankiina lagu soo dejiyey wamaa unzila iyo kutubtii lagu soo dejiyey ibraahiima nebi ibraahim waismaaciila waisxaaqa wayacquuba iyo walasbaati inamadii ilmo yacquuba nebiyada ahaa kutubtii lagu soo dejiyey wamaa unzila wamaa shayna waanu rumaynay uutiya la siiyey muusa wa ciisa labadaa nebi kitaabadii la siiyeyna waanu rumaynay wamaa kitaabkiina kutubtiina waanu rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna min qabli annabiyuuna min rabbi nebiyadii laga siiyey ilaahooda xaggiisa ilaahay kutubtu siiyeyna rumayna laa nufariqu kala saari mayno bayna axadin minhum qaar iyaga ka mida kala saari mayno oo qaarna rumayn mayno qaarna diidi mayno waa wada rumaynayna wanaxnu anagu lahu ilaaha ah xaqa ah muslimuuna waanu hoggaansanna fain aamanuu hadday rumeeyaan bimili maa aamantum bihi iimaankaa rumayseen oo kale ee wanaagsana dhammayska tiran hadday rumeeyaan faqad ihtadow way hanuuneen wain tawallow haddii ay sii jeedsadaan fainamaa hum iyagu fii shiqaaqin khilaaf bay ku sugan yihiinoo way ka fogaadeen dadkii alla yaqaanka ahaa fasayakfiikahum ullah ilaahay baa kaaga filaan doona oo kuu ballan qaaday wa huwa asamiicu ilaahay kii wax walba maqlo weeye alcaliimu kii wax walba ogsoon weeye sibqat allah ittabicuu waxaa raacdaan sibqat allah ilaahay diintiisa quruxda u kordhisa qofka waman axsanu min allah ilaahay yaa ka wanaag badan sibqatan xagga diin ahaaneed wanaxnu anagu waxaad tidhaahdaa naxnu anagu lahu ilaahay caabiduuna kuwa caabudaya oo u hoggaansan oo isu dhiibaya oo addoommo abaan nahay waa ceebihii yuhuudda iyo jawaabihii la siinayey marka diinta islaamku waa diin ulxiwaar waa diin ogol qofku intuu doodo dadka qanciyo daliilka u keeno waayo lama doonayo dadka in la qasbo ama la aftuubo sida ummadaha shisheeye diimahooda dadka ay ugu qasbaan laa ikraaha fi ddiin oo qofkii haddii diintii lagu qasbo munaafiqun buu noqonayaa munaafiqna inama anfacayo idan waxaa laga maarmaana in la qanciyo oo lala doodo oo wuxuu istaawinayo looga jawaabo oo shubhadiisa iyo madmadowgiisa meesha laga saaro oo aan laga aamusin labadii qoloba ceebahooda waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen hanuun waxa haya waa yuhuudda iyo nasaaradii hanuun waxa haya bay yidhahdeen yuhuudda iyo nasaarada marka majaas ikhtisaariyaa ku jiree macnaheedu maaha labada qolo intay shir wada qabteen in hadalkani ka soo wada yeedhay maaha niman wax ku midoobi kara yuhuud iyo nasaare oo maqaal midaysan soo saari kara maaha sidii aynu horeba u soo arkaynay inay isxaqirayeen cadaawadina ay uga dhaxaysa ee yuhuudduna gaarkooda u yidhaahdeen yuhuud noqda waydin hanuuni nasaaraduna gaarkooda u yidhaahdeen nasaaro noqda waydin hanuuni iyagu ha iska yidhaahdeenoo waa hadal nin yidhi maxaa lagu hanuunaa talo wixii lagu hanuunayey ummad hagaajinayey horumar adduunyo mid aakhiraba keenayey ilaahay baa inoo tilmaamay subxaana wa tacaala taasina waa millata ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin millata ibraahim wa millata alambiyaa wa millatana wa millata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waa millat lislaam diintii ambiyada ee abulambiyaa uu hormuudka ugu ahaa nebi maxamedna soo khatimay ummadda islaamkuna ku abtirsanayso ta lagu hanuuna waa taa taasuu ilaahay faray taasuu ummaddana u dardaarmay xaniifan wamaa kaana min almushrikiin ilaahay xaggiisu u leexanaya xaqu u leexanaya gaal maaha iminka waxa la tacliid ba waa sarbeebo waxa weeye maalan haddaad qof soo ag joogsato oo aad tidhaahdo niyo anugu beenaale may niyo anugu tuug may maxaa meesha laga fahmaya adigaa beenaalaha tuuga wey hadalkiibaa si dadban loogu jawaabaya iyaga macnaheedu markaa waxa weeye mushrikiinta mu ahay nebi ibraahim idinkaa mushrikiina yuhuudigu waa mushrik nasraanigu waa mushrik kii kale sanamka caabudaya waa mushrik mid cid kastoo ilaahay wax barbar gelisa waa mushrik mushrigna kuma abtirsada nebi ibraahim
calaamado badanna dee arrintaasna way iska cadda waxaynu odhanayna ilaahay baa inoo laqimay addoonkuna wuxuu daliilka waafaqi karaa doodi karaa ku guulaysan karaa markuu ilaahay ka daliil haysto waxaad tidhaahdaan ilaahay baanu rumaynay kitaabkiina lagu soo dejiyey kutubtii hore ambiyadii lagu soo dejiyey oo magacyadooda kuwaa yihiin iyo nebi ciise iyo nebi muuse intii la wada siiyey wamaa uutiya nabiyuuna min rabbihim nebiyada ilaahay iyo rusushu ilaahay soo diray kutubtii la siiyey oo dhan iimaanka waafiga ah ee miyirka qabaa waa kaa iimaan aan qabyaalad lahayn oon qowmiyad lahayn oon cunsuriyad lahayn oon eex lahayn oo aan iska doonid lahayn laakiin caama oo dhammaystiran oo waafiya waa kaa wey loo kala eexan maayo ilaahay awliyadiisa waqti rususha ilaahay iyo malaa'igta ilaahay iyo mu'miniinta ilaahay intuba waa wada dad walaalo ah wey sidaa uu nebi maxamed ba xusay calayhi salaatu wasalaam dad isku aabba ah oo kale ay ka dhigan yihin shuruucdoodu meelabaha isku khilaafeen laa nufariqu bayna axadi minhum wanaxnu lahu muslimuun iyagu way kala saareenoo dee yuhuuddu nebi ciise iyo waxay sheegayaan nebi muuse iyo towraad kuwan kalena nebi ciise iyo injiil marba waxay ku sheegaanba qolana ma ogola qur'aanka iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam laakiin inagu ambiyadii ilaahay kutubtii ilaahay baa inoo laqimay inaynu wada ogolaano kutubta wixii laga bedelay waa halkeeda ma ogolin laakiin asalka kitaabkan inuu ilaahay ka yimi xaggiisa marka arrin buu ilaahay sheegayoo waxa uu yidhi fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow hadday u rumeeyaan sidaa u rumaysteen oo kale way hanuuneen haddii ay waa sida yihiin aanay u rumaynin idinku sidaa u rumaysteen oo kalena way hallaabeen marka micyaar baa jira halbeeg soo maaha cid lagu halbeegayo oo lagu qiyaasayo dadka oo dhan iimaankooda ciddaasina waa asxaabtii nebi moxamed ridwaan ullaahi calayh fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow asxaabtii nebigaah hadday dadkaa hadlayaa u hanuunaan sidaa ilaahay u rumaysteen oo kale haddii u rumeeyaan way hanuuneen haddii kalena waa weerar wain tawallow fainama hum fii shiqaaq hadday diidaan iimaankaa wanaagsanee nebi moxamed idinku horkacayo ee dhammayska tiran hadday diidaanna nimanku khilaaf bay ku sugan yihin way idinku maqan yihiin waa dagaal fasayakfikahum ullah ilaahay baa kaaga filaan oo ku berber taagan waxba ku yeeli maayan kol haddaad ilaahay hayso ilaahay wuu maqlayaa wuu ogyahay aayaddan sibqatallaahi waxay ku soo degtay nimanka yuhuudda iyo nasaarada labadu way lahaayeene waxay jirto wax la yidhaahdo siiba nasaarada cabuudiyaba ayay lahaayeenoo ilmaha yar markuu dhasho biyaa la walaaqayaa sibaaq casna waa lagu darayaa midab casaana ilmihii yaraabaa daf la siinaya ilmihii yaraa ayaa la rinjiyeynayaa oo la buufinayaa isagoo casaana la soo saaraya waxay leeyiin imikuu nasraani dhaba noqday mararka qaarkoodna halka gudniinkaabuu ugu jiraydaa marka rinji